أخشاك يا ربي وأنا عم منك ذي القرب، فأنت النور في الدرد وأنت الخفت في القلب وأنت حاق وأنت أخشى وأنت حاق. مدرسة سلمان الفارسية مقالة عير قاب ويا مناسبة بلادنا ولقوسو قب قبينا يترتن كقرآن ككريم كوردي ذا مدرسة سي بشر رمضان وقسعدي مسجد كصالح مقالة سي كودي كلمة هوريك قال يترتن كسي هدي ذكر الدوان هل كسي كودون سيي وحنا مناسبة tartanka quraanka lagu soo gabagabeeyay ka soo qayb galay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay gobolka Sanaag gudoomiyaha jaamacadda bariga Afrika culimaawdiin arday waalidiin iyo marti sharaf kale ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay muddi tartankaasi socday maamulaha madrasada Salmaan Al-Farisiye ee magaalada Ceyr Gaabo Awil Maxamuud Umar iyo qaar ka mid ah macallimiinta madrasadaasi ardayda maanta ku tartantay quraanka kariimka een meel kasto ay joogan bisha Ramadaan iyo meel kasto ay ka galeen waxaan u dirayaa hambalyo waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo markii ugu horeysay weeyaan aan xafladtan oo kale ku qabanno oo tartan xaflad tartan oo tan kale aan ku qabanno madrasada markii ugu horeysay weeye anaga uga jeednay in ardaydu ay maaragtay dhirigelin u noqoto si ay marka kitaabka Ilaahay Rabbi subhanahu wa ta'ala soo dejiyay ay u xifdiyaan ayna ugu tartamaan ayaad waxaan wadi doonaa bil kasto Ramadaan ugu furay arday ka yar 10 arday hoos uga yar maanta ardaydu wax ka dhigataa waxa weeye waxa ku dhawdeen 200 raadid maanta waxa weeye oo wax lagu farxaa in la arko marii horaantoodii dadaalka macallinka waxa weeye in arday soo baxo ardaygaas oo noqon doona marii baritoole qaar ka mid ah ardayda ku tartamaysay kitaabka quraanka kariimka ayaa halkaasii ka hadlay isla markaasina ku soo bandhigay nashiidooyin xadiisyo iyo tafsiirka quraanka kariimka nulbanu alkiram nahtazzu bilislam أركام الجليلة تعلم الفضيلة وهي شهادتان قاعدة الإيمان أعتذر من أن أتحدث من موضوع فقد حديث الأولى إن فضل الذكر وفضل الذكر والطهارة والصلاة والصدقة والصبر والقرآن رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزور الحمد لله مصليا على محمد وآله sidoo kalena waxa halkaasii hadalkiisii kala dambeeyay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay gobolka Sanaag Cali Ahmed Cabdiraxmaan gudoomiyaha jaamacadda bariga Afrika fariicada magaalada Ceyr Gaabo Cali Yuusuf Soore iyo qaar ka mid ah culimada gobolka waxaan aad u dhiirigelinayaa ardayda ku tartantay quraanka kariimka shanta jis waxaan leeyahay doorka dambe insha Allah ku tartama sodoka jis waxaan leeyahay nabigeena waxa uu yiri salaatullaahi wasalaamu calayhi خيركم من تعلم القرآن وعلمه شرفت قرآنك ولي ولا ليال وحمركاس إن جقفلا حديث كشريف كنبي نوشة جي صلوات الله وسلام عليه أن كاس إنه وينين وينين إنه سكونني إلى هاي محاولة مثال كحسنات كي نوجب حيو إن معلمين تطن أرضية تطن وحبرتي يوارد كنسك كاشضي الله بركيو إن فنتي مدد أيكوب أي فريدنا waxaad aragtaa juhdiga ay macallimiintu galiyeen iyo sida wanaagsan ay u socotay dardartay ku socoto in insha Allahu ta'ala tartamada caalamiga uu ka mid yahay ka ceyr gaabo insha Allahu ta'ala ay ka qayb gali doontaa dadna waa ku jirtaa ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa oo mahad celinayaa badan oo duco badan Ilaahay u weydiinay inuu khayr badan Ilaahay siiyo macallimiintii ardayda tan qiimaha la ku dadaashay waqtigooda badan galiyay midhaha ay soo saareen ayaa ka muuqanay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa gabagabadii munaasabadan tartanka quraanka kariimka lagu soo gabagabeeyayna waxa halkaasii hadyada lagu gudoonsiiyay 10 arday ee tartankaasi kaalmaha hore ka galay iyo sidoo kale marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo lagu gudoonsiiyay shahaadooyin sharaf iyadoo ardayda madrasadaasina maamulka iyo macallimiintooda hadyada kala duwan siiyay Cabdiraxmaan Axmed